بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، الموضوع عاوة وموضوع أنا حريف كوهين ولا الله وحي صغر إننا كهضه التاجر المسلم المعاصر، فرص والتحديات مركه تاجر كمسلم كه إنه العصر الحديث ما وقتها كان فرصة وهيسته يتحديات كتشالنجز كعقباتها لباتوين كهرتاجن وحي هيترجع علمتنا تجارتنا إن لودي بموضوع كان يجا ملا فرص كتيرنا قرن لها تحديات كتيرنا قرن لها إن لكن إذا سيقود وحط التلمامه وهي أبي علماء دي اقتصاد كي تجارة دي إذن كورم أي شيء كان وحكا بدون هدان كعليه وقهرين وحين إلهي كتاب كي سكوار إذا سيد آيات دو شيء دكو قرن إن كسب حلال التجارة دي وحل الله البيع بإلهي تلمام إلهي وحو حلالي بيعة وحقادست إيا وحقاد الشادة البيع والشراء ولا بلفظي ولا بدا معنى اسكسور جيدا وقادا كرا إلهي وحقادست إيا وحقاد الشادة بوا حلالي باليري إذن عموما إني حلالت هاي بينو أقنهاي وحي إلهي كنت المام يا ورسالة دمرك هذا ميستان فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله للك إلهي كفوفا وإلهي أرزاق دي سرادية ومنها وحل الرادين ينديت تجارة حلا شعبا كميدا آيات كلا إلهي وحلي فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور وحقو غفلا إمام القرطبي وحلي رحمة الله عليه مركو آيات تنفسر أيه إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ورسفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله مسلمين تمركي اللي قفوا ديدي صلاة الليل كي واجب كاهيد النبي عليه الصلاة والسلام ينتي لسعتبا ليلي وكعسا هبين كأنتي سيبت نيت لكن ربي سبحانه وتعالى وإذن فضي دي بالي يري وحي إذن فضو دادا قرآن كآخرية ربي وحوقي هين إذن كم ديهين داد بوكا إيا وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله إيا كوارد لك سعون يوحوك سنة يعني تجارة بيع علماء كنت المامان إيا كوى إلهي درتي ودقى الله مياه إمام القرطبي رحمة الله عليه وحليه سوى الله تعالى في هذه الآية بين درجة المجاهدين والمكتسبين المال الحلال للنفقة على نفسي وعيالي والإحسان والإفضال وحا آيات كان الله قصي ميبولي درجة كوي جهاتمي إيه كوي حكسني مال حلال سو حكسني سي نفتو دي عرورتو دبوقو ديان إذن لبدا كوحود با اسكو آيات قرآ لغو شاقي شاقيتان كاسي اما كل مكال كل ميي وحي دليلو تهيبويد على أن كسب المال بمنزلة الجهاد لأنه جمعه مع الجهاد في سبيل الله ورأيه إمام القرطبي رحمة الله عليه الرماه سي وحي تلمام يان مركا سيد التجارة أي حلال تهي إسلام كنا وأسود وين أيه تجارتنا وحكا متى أعماش حر نمض الله صعوته وانت بدن قف عمرك تجارك شقيه وأمير نفسه انت بدن قف عدو شقيه وما بدنا النبي قال عليه الصلاة والسلام حديث كالترمذي يا ابن ماجه ورينا يا وحوكت المامية التاجر الأمين الصدوق المسلم مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة حديث كان إمام الألباني واجه روى ضعيفين شري لكن كتب سيد دنبه سيد الصحيح هذا
targhiibka iyo uu ku tasxiixinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, taajirka qofka baayic mushtarka ah ee ammiinka ah, aan wax khiyaamaynin, ee saadiqa ah, cuhuud iyo ballamad iyo kontaragyadu galo ka run sheega, ee muslimka ah buu nebigu yidhi, aakhira wuxuu ma cooda yahay annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Waxaa aakhira lala soo xaadirinayaa dee gruubka muslimka hogaamiya, oo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii buu maalinta qiyaame lasoo xaadirayaa buu xadiiskaasi tilmaamaya. Markaynu markaa guud ahaan sidaa u eegno, tijaaradu shareecada Islaamiga waa wax ku xalaala oo fiican oo qofka muslimkii uu xorriyadiisa ku samaysan karo, ku haysan karo, oo Ilaahayna loogu dhowaado haddii la waafajiyo sharcigaa la soo dejiyey. Su-aasha marka aniga lay soo diray waxay tahay, furaska iyo taxadiyaadku maxay yihiin? Chanceska waqtiga kan muslimka mucaasirka ee taajirka ayuu haysto, iyo taxadiyaadka challengeska hortaagan ee ka hor iman kara. Haddaynu wax furaska ka mida ku horeyno, furaska waxaa ka mid ah waxay dhahdaan tijaarada ama baayic mushtarku waa information, waa macluumaad uu qofku hayo. Qofba qofku ka macluumaad daqiiqsan yahay ama ka macluumaad fiican yahay, tijaaradiisu way ka fiicnaanaysaa. Oo waxay leeyihin information kuma waa macluuma, waa information. Waa inaad garanayso haddaad sokor hayso, sokorta meesha looga baahan yahay, meesha ay ku jaban tahay, waxa lagu soo qaadaya, halka la marinayo, waa macluumaad. Macluumaadka haddaad hesho, waxay leeyihin waxbaad samayn karaysaa. Marka tijaaradu waqtigan ama casrigan aynu joogno, casrigii hore macluumo saad ku heshaa way adkayd. Dee qof safray oo wax soo indhaindheeyey oo soo wareegay oo meelo badan soo arkay ayuunbaa warbixin soo helayay. Ama casriga kan dee yusri lmacluumaad bay yidhaahdaan, waxaabay yidhahdaan waa information society, waa bulshadii macluumaadka. Inta inana casrigaba eegin, soomaalida maxaa had iyo goor tijaaradoodu dhulkan ay ugu fiican tahay, ama loo leeyahay soomaalidu waa tijaar fiican, oo kan waa open society, waxbaanay kala qarsanin, warkaynu isku akhrinaa. Halkaa shidaal baa looga baahan yahay, timir baa laga rabaa, markaa wixii markaynu isku akhrina dee waa wadaynaa. Marka waxa aynu dadka kale kaga gedisanna wuxuu yahay open society baynu ahayn, dad macluumaadka isa siiya, waan isku masuugina, aad isugu bixiya macluumaadka jira. Taasaa waxay fudaydisay in tujaar badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo wax gadaya wax iibinaya inay soo bixi karaan. Open society-geenna markaynu ka tagno casriganina, waa casri lmacluumaad, waa casrigii informationka, oo dee gurigaaga adigoo fadhiyaad netka galaysaa, waxaad u baahantay dunida meeshuu yaallaad helaysaa, qiimayowgu kale leeyaad helaysaa, waxaa yacnii dunida informationka yaalloo dhan, haddii uunaad tahay qof farsamada wax loo baadho yaqaana, how to search, farsamada wax loo baadho qof yaqaana haddaad tahay, dunida warkeedo dhammi halkaad ku helaysaa. Waa mar labaad, waa casru litisaalaat bay yidhaahdaan, waa casrigii xidhiidhka. Waa awal dee haddaabaad informationka hesho, waxay ahayd dee dhowr bilood inaad safarto, dayuuradan iyo waxaan idin shalay baabay bilaabmeene, markab intaad fuusho saddex bilood uu kula sii socdo, aad meel kala tagto oo wixii soo qaado inta, iminka waxay noqotay itisaalaadkii baa fudud, fagas iyo telefagas iyo whatsapp iyo telefoon iyo waxaan la dirayo, saad xidhiidh u samayn kartaa ee dadka ula xidhiidhi kartaa. Information qudhaad heshay maaha, xidhiidh saad u samayn kartaana wuu tiro badan yahay. Oo ama China ha jooga, ama Maraykan ha jooga, ama Yurub ha jooga, ama Afrika ha joogay, email aad dirta iyo whatsapp aad dirta iyo telefoon aad dirta iyo waxaad dirto, si fudud ayaad xidhiidhka u samayn kartaa, si fudud baad kontraga u saxiixi kartaa, si fudud baa xidhiidh oo dhammi idin dhex mari karaa. Waxaa kaloo casrigan fududaaday bay leeyihin taxwiilaad, lacagta gudbinteedii waa adigoo gurigaaga fadhiya maanta ayaad kombyuutarkaaga dhexdiisa ama moobiilkaaga dhexdiisa aad lacagta ka diraysaa, ama mobile money transferkan ha noqdo, ama sistamyadan bangigeeda intaad account-kaaga gasho aad wax diri karta ha noqoto. Idan
taxwiilkii lacagtuna qofka wax kala gadanaysa inaad lacagta siiso aadna alaabta ka qaadataa, casriga kan wuu ka fudud yahay bay leeyihin cusuurtii hore. Waxaa kaloo intaa dheer bay leeyihin waa casri almuwaasalaat, waa casrigii bay leeyihin maraakiib, doonyo, maxaa la yidhaahdaa dayuurado, tareenno, gawaadhi, wax wax la saaraana. Dee war awl baa la safri jiray oo dee Maka iyo Shaam ama Yeman ayaa dee safarku bil sii jeedi jiray. Haddana waa instantaneous oo dee muwaasalaadka. Waxaan filayaaba maanta shirkadda dunida ugu lacagta badan leh inay intan ka shaqayso. Amazon maxay ka shaqaysaa? Waxbay iibisaa, dadkay gaadhsiisaa, meelahooday ku gaadhsiisaa. Maantana waxaan filayaa ma waa ta koowaad ama waa ta labaad hantida dunida. Idan waa casri almuwaasalaat oo wixii wax lagu xidhiidhinayay, marka xidhiidh oo dhammi ama information ha noqdo ama itisaalaad samaynaysa ha noqdo ama taxwiil lacageed ama alaabo lagu soo diraya ha noqoto ama muwaasalaadkan waxaan la fuulaya ee la raacaya ha noqoto, waxaasoo dhammi waa furs jadiid oo dadku si fudud hadday macluumaadkaasi gartaan sida looga faa'iidaysto uga faa'iidaysan karaan. Furaskii dadkii hore hayeen se dadkani way dayaceen, iyada xagga dhammaan kaga warramay. Furasi dacwa muslimiintii hore, qof muslim oo taajira meel tegaya ama labaa tegaya ama saddexbaa tegayay oo dadkaba way islaaminayeen, innagana 10,000 baa Maraykan u duulaya ama Yurub u duulaya, walaa taahiira lahum. Haddaan iyagaba la furanin waxba wax isbedelama samaynayaan. Marka furaskaasi iyaga dib baan uga hadli doonaa. Laakiin markaan furasu tijaara sheegno, maanta way tiro badan yihiin. Tahadiyaadku maxay yihiin marka? Challengeska jira waa maxay? Kow, annidaam aliqtisaadi alcaalami waa challenge, waayo waa nidaam ku salaysan ribo iyo usuul badan oo laga yaabo inay sharciga khilaafsantahay. Waa nidaam ku salaysan ama si ay hogaaminayaan dad aan muslim ahayn. Sistemka dunida ee tijaarada dad aan muslim ahayn baa dhisay. Duruufaadkoodii, aragtiyahoodii dhaqaalena way ku saleeyeen. Marka adiguna waxaa kugu qasab noqonaysa inaad waxooda isticmaasho. Marka waxaad ku dhex baaci mushtaraynaysaa sistem aan islaami ahayn. Waa dhib. Waxaad ku dhex baa mushtaraynaysaa caalamka mucaasirka waxaa batay rishka iyo khadaaca iyo xalaashii xaaraanta laysku daray iyo mashaakilkaasina qofka raba inuu xalaal miirad noqdaa. Siduu rishka uga baxsadaa waa dhib badantay. Sidaan lagu khiyaamaynin ama account la jabsada ha noqoto ama lacagaan laysu dirayo laysku qalda ha noqoto ama waxa lagaa iibinayo waxa lagu tusay iyo waxa lagu soo raro kala nooca ha noqoto ama waxay doonaysa ha noqotee qishku, khiyaamadu aada bay yara u badan tahay. Waa challenge. Khiyaamada iyo khidaacu aada bay u badan yihiin. Waxa kaloo aada u badan xaaraantu diin ahaan waa wax yar. Matalan cunnada markaynu tilmaamno, cunnada qur-aanku muxuu ku tilmaamay? Dee ashyaa yaroo la tiriya la tilmaamay oo la yidhi kaasina waa xaaraan, kaasina waa xaaraan, kaasina waa xaaraan. Xalaashu tira male markaa, wixii soo hadhoo dhammi waa xalaal. Xaaraantu markaa waa istithnaa. Mayd baa xaaraana, dhiig masfuuxa xaaraama, khamra xaaraana, wixii duu makhlab ama ciddi lahaa ama ku ugaadhsadeen baa xaaraama, waxaan la tadkiyeen baa xaaraana. Waa wax la tiriyey, waxa soo hadhayna, waxa kale dunida yaaloo dhammina waa xalaal. Haddaba mashaakilka yaalla wuxuu yahay maadaama ay gacanta ku hayaan oo inta badan masaanicda iyo dadka wax sameeya waxa kale ay dad gayru muslima yihiin, xaaraanti yarayd bay saydhsaydhiyeen, wixiiba waa nijaaseeyeen wax badan oo ka mid ah. Wa matalan ninka reer galbeed ama ninka reer bariba dheh ee warshadaha leh ee wax la cuno, wax la cabo, wax lagu maydho, wax la ismariyo, wax la isku cadriyo, wax la saar, waxaa samaynaya dawo la cuno, waxaa nimanka samaynaya. Iyaga taargetka ninka saanici waa maxay? Waa takliifada inuu yareeyo waxa uu soo saarayo
waxa ugu jaban ee taklifo shayga ugu jaban leh inuu isticmaali karo, iyo availability, atawafur, waxaan kala go'aynin oo la waayaynin inuu noqdo. Maalan waxyaabahan kaynidka ah ee ku jira daasadaha lagu guro ama dawooyinka ama waxyaabahan la ismarmariyo, saliidahan iyo cadaradan iyo waxaan la ismariyo, waxaasoo dhan cosmeticska, waxaa inta badan additives baa ku jira, mawaad qaarkood biyaha iyo waxa kale isku xijinayaan, qaarkood jiritaanka wax dheeraynayaan, qaarkood dhadhan u yeelayaan, qaarkood wax badanoo waxaa ka midi maalan ama waa alcoholic ama waa fat, wax badanoo waxaa ka midi, qaarna waa alcoholic, waa wax khamro laga sameeyey ama khamro, qaarna waa fat, waa subag, subag aan laga keenin maxay xalaal, waxaa laga yaabaa subaga ugu badan agtooda available inuu doofaar ka yimi, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood marka lagaaga waramo waad ka naxaysaa, waxaa laga yaabaa brotein kaadi laga saaray ama ilmo soo dhaco meyda brotein lagala baxay ama waxaydaan idinku sawiri karin oo tiro badan, ayaa ninka saanica ahi u fudud, wixii u fududbu isagu waxa weeyaan, wuxuu markuu wax samaynaya wuxuu ku xisaabtamayaa shaygu inuu rakhiis iyo qiimihiisu jaban yihiin iyo inuu available yahay. Marka warshadda weynaanay kala go-in waxay wax ku samaynaysaa availability-giisu u jiraa, qiimahuna inuu hooseeyo. Waxaan uga dan leeyahay markaa waxaasoo dhammi sistamka aan islaamiga ahayni ee ama nidaamka iqtisaadka ee caalamiga ah ama nidaamka khidaaciya qishka tirada badan le ku dhex jiro ama nidaamka isku qaldaya xalaasha iyo xaaraanta, qofka muslimka ee taajirka ee raba inuu baayac mushtareeya challenge bay ku tahay, taxaddi bay ku tahay. Marka waxaan leenahay taxadiyaadka koowaad waa taxaddi alxalaali waalxaraam min atijaara, saad u kala sooci doontaa xoolaha xalaasha iyo xaaraantaa, wax waa marka laga eega dhankii baycii, waxna waa marka laga eega dhankii acyaanta, wax waa contract aad galaysa waa sax, laakiin caynta iyo waxaanaad iibinaysaa najaasaad ma ku jiraan ama ma hagaagsan yahay waa dhan, waxna wax weeyaan qaabkan kontragyada loo gelay iyo waxa kali ma yahay qaab sharciga waafaqsan, suu qofka muslimka ahi tijaaradiisu xalaal u noqon lahayd ee uu xaaraam uga durki lahaa waa taxaddi yaalla, waa challenge yaalla. ilaahayna subxaanahu watacaala dee dunida waa lasii taxaamayaa, qof baa xanuun lagu itixaamaa, qof baa waxan lagu itixaamaa, maalku wax laysku itixaamu ka mid yahay saa qur-aanku inoo tilmaamayo. insaankana min tabcihi waxaa ka mid ah inuu xoolaha jecel yahay, wa innahu lixubi lkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama wayucimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, waa insaanku hadduu bixinaya iyo hadduu ururinayba xoolaha min tabcihi waxaa ka mid ah inuu xoolaha jecel yahay, oo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka haddii waadi waadi dahaba hadduu leeyahay ama yani labtaqa thaaniyan wa thaalithan law kaana libni aadam waadiyaani min turaab labtaqa ilayhima thaalithan walaa yamlaa jawfa bni aadama ila turaab, laba waado dahaba ama wax la mid a haddaad haysato mid saddexaad baad raarin lahayd, wax bini aadamka hungurigiisu xad ma leh marka lasoo ururinayo, marka la bixinayana zakadii iyo sadaqaadkii waxaana waa waxdirat ilanfusu shuxa, iyana waa qaab kaloo iyana laynagu itixaamay nafta shaxiixnimada bakhaylnimadu naftu waa iskaga abuurantay, wa kaana alinsaanu qatuura, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yahrumu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan, bini aadamku wuu gaboobaa laba, se weli dhallinyarun bay ahaadaan, laba dabeeco aad leedo aan gaboobayn baa jira, mahma caqligaaga iyo waxaaga kaloo dhammi gaboobaan, alxirsu cala almaal waalxirsu cala alcumr, xadiis saxiixeynka ku yaalla ka horena saxiixeynku ku yaalleen, xoolaha jacaylkooda iyo ilaalintooda iyo cimriga jacaylkiisa iyo ilaalintiisa bini aadamku kama gaboobo labadaa dhallinyaru ka ahaada. Haddaba waxaan leenahay taxadiga kani waa meel laynagu itixaamay, waxa qofka muslimkaa saaran inaanu cunin waxaan xalaal ahayn,
إلهي قرآنك وحي علمضوا إلى هذا العمل الصالح وحلقه الرئيسي أكل الطيبات بين هذا إلهي محولي يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم رسل الشيوح اللي يري طيبات كعنا عمل كصوبنا السماية طيبات كاله الرئيسي بيلي قرآن كان إلهي وحين إليه حوالها دحدينا بالباطل هكو عننا هنا يتهي موياني وحن بالله عني كرا تجارة يستقر اللي تهين مركيتي مالك هي سلطتنا مالك هي سلطتنا الرادين تيسو وحيابا الدين تفسها دي كمدي ونبي وحود عليه الصلاة والسلام ما ذئباني جائعاني أرسل في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال وشرف لدينه لبيي او غاچايسان او اري لغو سي دايي سيداي او افساديان يعني سي ديبتي جيستان كما ديبدنا حرص المرء جايل كو قف كو ورو جايل يي خولا انو الهاليو اي شرفته سي دينتا ويالا كرسي رغا رادين يي سياسات يي مغعيا ماموسكو ان بدن بو دين لان ددكا بدا ورق بدن كراسي ده لغا فوجين واي حتى الدين توكو يبسريان كرسي سي وخجيان قال يا دد يا مسلم بوا الله يا ام سي مخاي كرسي غا وهيا رق بدن تجارينا حولون اللي هلا حلال يا حرام حق دون تبا كا كانته دي سومالو دون دقم با اسكلا هيدا حق خولها انت كفي يعني مركو هربا ويري داول بقيل انه قادي جيري سومها دقكي باديه سومالي ده هره ده جيل قاد بوها جيل انا دين المسلمات درير صدايو اسكلاها ان كان دمبانا وحو ايجي هي حولون ميين لعقون ما الهلية وهو حي دوران كسو بحانا لعقون ما الهلية لبضو با لعق رادين تا يمن سب رادين تو دين تا قفكا ويفا سادي امو نبي قولي سيدا اللي بدا يي يادك اللي قو سيدا ييدو ويني بدا يي ييدا قاركود حولا هنا نقنقاق وديدان ووضا اللايان مويانا مركو هرما باعونان مركي وضا دم كسيان كدب وحكا عونان هلك اللباح ونفق عونا يون وقبطين انت كلاهان ودن كيالانين مركا مالك يسلطات واصلية وحي كمدين وحيا با نبتكينا مركا وحين لان يتحدي كوا دي تاجر كمسلم كا هرتاقاني وسيدو حلال وميران لها سيدو وحلالة وهلي لها نبغون عليه الصلاة والسلام حتى المامية يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن الحلال أم من الحرام حديث كبخاري دتك وقت باكو إيمان دونا دتك أنا يو أبي يلين حولها ما حلال بالغو صاحلة مسه حرام بايكو صاحلين لا أبي يلين حولون ميهن ومهمد الطيب وان حوك سديبوك لي ورهاي واحد كو حوك سنسار ماني حلال هاي واروحا سواسكا حولون اللي هلو اياكتي سمودن يدا ينوغنينا اخره وحيابا لبدا سؤالود له وعن مالي منين اكتسبه وفيما انفق لبدا سؤالود له امام النووي رحمه الله عليه كتاب كيس مجموعه وحليه باب الورع في البيع وغيره واجتناب الشبهات دابا تنوح عنوانك وقري وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ان ربك لبالمرصاد لبدا ايودود بو قورتي حلاشنا وعده سيدو نبغو شاقي حارانتنا وعده سيدو نبغو شاقي وحيابا ودحا يوددك انتو دا بدني آني قرانين ننا واجران وحانت قرانين نن قفك كدور صدا دين تيسو دوري قفك كد عشبهات كاسي انت بدنينا وحلمي دينين كي سيرها بغرك دعال كيدا حولها كل راعي حديث الرواية دي سبخاري نو حابي لدي فمن ترك ما اشتبه عليه من الاث كان لما استبانا اترك نينك اسكاقتا قوحا وكلا قروا يا حراش حلاشو دي حران تودا وحيو عدادا دي حقبو قتا قيابولو ومن ترى نينك كل رد على ما يشك فيه من الاث او شك ان يواقع ما استبان شبهات كاية وحالا قرر نينك انت قورس كحاب صدا وحي ودو ديكا سي حارانتنا انو مركز دم بحابيو بكا وحلين اي تشالنج كا كواد
waa sidii xalaal iyo xaaraan loo kala sooci lahaa. Oo ninka taajirkii wax xalaalah ama caynta waxa uu iibinaya ka baac mushtaraynaya ha noqoto inay shay xalaala tahay, ama kontraagyada uu gelaya qaabku wuxuu iibinaya qaabku tijaarada u samaynayo ha noqotee, wax xalaala in laga baac mushtareeyo xaaraanta laga taga waa mushkilad casriga kan badanaysa, waana sababaha sii badiyeyna waxaa ka mid ah nimaan isaga agtiisa xalaal iyo xaaraan aqoon baa wuxuu agtooda yaali. Chinese aan ilaahayba rumaysanayn, ama mid ahlu kitaaba, ama mid majuusiya, ama mid hinduus, dad aan ilaahay iyo rasuultoona rumaysnayn baynu wax kala gadanayna, iyagaana sunnaaca. Inagu caalam alislaami dee ceebta haysata. Sheekh Alghazali raxmatullaahi calayhi baa wuxuu odhan jiray, haddii la yidhaahdo dunida wax walowba halkaagii ku noqo, waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi, muslimka wada qaawanun in la arko, ilaa waxba may samaysana buu leeyahay, wax iyaga ku hadhi lahaa ma jiro. Inagu waxba maynan samaynin, saa daraaddeed waxay noqotay waxaynu ka baac mushtareen oo dhamma waxay gacan ugu jiraan oo gacanta ku hayaan nimaan isagu xalaal iyo xaaraantoona aan eegaynin. Marka qaabkaad kontraaga ula gelaysaana waa mushkilad, caynta aad iibsanaysaana waa mushkilad. Taxadiga labaad ee aan tilmaamayno isaguna waxa weeyaan taxadi aljahl. islaamka dee wax xuriya almutlaqa la yidhaahdaa ma jirto, waa baac mushtara, waa iqtisaad, oo iqtisaadka diinta looma eego, waa tii qoomkii shucayb lagu halaagay, an nafcala fii amwaalina maa nashaa kuwii lahaa, qoom dhan baa lagu halaagay. Anagu u aabba yeeli mayne salaadaada iyo warkaan aad sheegayso nebi dhan bay ku yidhaahdeen iska hayso. Idan xuriya kaamila waxaad doonto inaad samayso qofka muslimkii ma haysto, marka maxaa xal ah? Dee inuu qofka muslimkii waxbarto. Waxay culimmadu leeyihiin muslimka umuur diintiisa ka mid a waajib ku ah licibaadatihi walicamalihi, cibaadadiisa iyo camalkiisaba daraaddood inay saxaan oo ilaahay agtooda aqbalo. Dee cilmi u baahan yahay. Salaad miyaad iska tugan kartaa uun? Oansaun muslimku wuu tukadaa baa layidhi, bas waan tukanayaa, salaad waa ii banaanta. Maya waa inaad barataa. Tijaarada waa xalaal, waa iska tijaaraynayaabaa la noocayana dee. Waa inaad barataa waxaa xalaasha iyo waxaa xaaraanta ah. Walidaalik bay culammadu waxay soo noqlayaan xadiidkan qaarkood ay muranka geliyaan ee ah talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim, cilmiga talabkiisu inuu faral ku yahay qof kastoo muslima. Xadiidka ibnu maaja warinaya, Suyuuti iyo Albaaniya qoladaasina waa tasxiixisaa, axmed iyo bayhaqi iyo nawowi iyo qoladaasina waa tadciifisa. Calaa kulli xaal, laakiin macnihiisa culammadu waa isku waafaqsan yihiin. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa cilmiga barashadiisu qof walba inuu waajib ku yahay. Waxay culammadu yidhahdaan cilmiga halkan maqsuudka ahi waxa weeyaan cilmiga qofka ay ku tawaqo uu ku guntamayo cibaadadiisu inay asaxdo iyo mucaamalaadkiisu inay asaxaan. Sidaa awgeed qofka taajirka ee raba inuu baac mushtareeya axkaamu lbayci waashiraai inuu bartaa waajib ay ku tahay. Qofka raba inuu baac mushtareeya soo salaadda maydan baran oo maydan asixin, tijaaradana haddaa intaanad bilaabin oo inaad barataa maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa, maxay ku xumaataa, maxay ku xalaalowdaa. Waa inaad barataa beeca iyo shiraaga axkaamtiisa, ribada iyo axkaamteeda, si uu uga fogaado. Culammadu waxay yidhaahdaan masaa'ilkaasi qofka ku dhex jira fardu cayn bay ku noqonaysaa qofka mukallafka ah, oo mararka qaarkood aan jahliga loogu cudur daaraynin. Saa daraaddeed buu imaamu Nawowi raxmatullaahi calayhi fii majmuucihi wuxuu ku leeyahay bayca iyo nikaaxa iyo wixii la mid ee kuwa la nooci asal ahaan waajib maaha. Hadda u fiirso, asal ahaan dee markaad halkaas ka joogto waajib kugumaaha inaad guursato, waajib kugumaaha inaad waxgada ama wax gadato. Laakiin marka aad u dhaqaaqdo tiraahda gabadh baan u baahnay, dee waxa waajibaysa markaa inaad maxay inaad dee gabadh guursato sidii loo guursanayo aad mariso. Waxaa la mida bay leeyihiin axkaamta bayca markaad u dhaqaaqdo. Imaamu lxarameyn iyo imaamu lghazaali iyo keyrkood baa waxay leeyihiin yatacayan calaa man araada tacallumu kayfiyatihi wa shartihi, qofkii raba beec iyo nikaax inuu sameeyo waxaa ku caynoobaya inuu barto
kayfiyada iyo shuruuda uu ku asaxayo. markaas wuxuu yidhi waqiila laa yuqaalu yatacayanu bal yuqaalu yaxrumu liqdaamu calayh, war yutacayanu bal la odhan maayo waxa xaaraama inuu xaggaaba u kaco ilaa iyo waxaan garta mooyaane. imaamu nawowi wuxuu leeyay cibaarada dambaa saxiixnimo badan, cibaarada sheegaysa waa ka xaaraan inuu waxaaba dhankeeda qabto isagoo aan barani, taasaa saxiixnimo badan oo wadaadada kale warkoodana lagu taawiilinayaa buu leeyay. hadday haddaba masaladaas aynu nidhi waa taxaddi, innaga dadka tijaareeya ama wax iibiya ama suuqyada jooga aktaruhum waa caama. casrigii muslimiinta ay xoogga badnaayeen ragga tujaarta ahi waxay yidhahdaan faqiih bay kaxaysan jireen. safarka nin faqiihaa u raaci jiray oo tijaarada intuu wada iyo intuu soo iibinayo dhan wuxuu ninkani kontaraak galaya iyo wuxuu samaynayo dhan la socon jiray. casrigeennan dambe dewadadkiiyo dhaqaalaha waxbaba iskama gelin baynu rumaysannahay, soo maaha? guurka iyobaaba la qaato dee la odhanaya wadaad ha la doonee, laakiin dhaqaalaha oo wadaad muxuu ka ogyahay bay taagantay. sidaa awgeed cumar bnulkhaaabba waxaa sanad saxiixa sanad xasana lagaga soo guuriyaa, imaamu tirmidi baa soo guurinaye, laa yabic fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi diin, inuu yidhi annaga suuqayaga yuu wax ku iibinay nin diinta fahmay mooyaane. qof jaahila uma ogoli buu cumar leeyahay inuu tujaarta ku biiro. yacni haddaad taajir noqonayso, qof wax gado wax iibiya, axkaamta ku saabsan baabka kan si aad xalaal iyo xaalaan u kala garato, si aad uga durugto ribo iyo dadkii ilaahay la dagaalamayay. soo ma ogin ribada in waxa la yidhi ilaahay baa dagaal kula jira, dee si aad uga baxsato tijaaradaada haddii ilaahay dagaal la galay ilana guulaysan mayse, si aad uga baxsato waxa waajib kugu irada. marka waxaan leenahay taxadiga koowaad wuxuu ahaa xalaal iyo xaaraan inaynu kala saarno, taxadiga labaadna oo waxaan inaynu aqoon u yeelano jahligan ka baxno, oo jahli baa waxaynu ku tiro batay. taxadiga saddexaad waa taxadiga u dhexeeya cibaadada iyo tijaarada. dadku markay lacagta arkaan marar bay noqdaan cabdu dirhami wa diinaar. salaad iyo dikri iyo cibaado iyo waxaasoo dhan uu ilaabayo wuu faydan yahay. iminkana gaadhaa soo degay, gawaadhidana waan rarayaa, kanna waan soo dejinayaa, kanna waa cabdu dirhami wa diinaar inuu noqdo, noloshiisaba inuu addoon u noqdo. xoolaha, qofka taajirka ee muslimka ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dadka muslimiinta ee noocaas iyo tijaaradoodu inaanay ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa ka mashquulin iyo xaqa alle inuu guto. sidaa awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa itaa'i zakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. ilaahay wuxuu tilmaamayaa rag aanay ka mashquulinin, laa tulhiihim, aanay ka mashquulinin tijaaro iyo beectoona ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada bixinteeda, waa rag ka cabsanaya maxay maalinta aakhira qalbiyadu gagadoomayaan. idan waxaynu rabnaa qofku taajirna inuu noqdo cibaadadana aanu ka dheeraanin ama masaajidda ka dheeraanin. caamada daaye kuwii wadaadada ahaa qayb ka midi markii xoogaha ilaahay xoolaha u furay masaajid baa lagu arki waa meelahaasuu ku jamjamacsadaa ama salaad ku tukadaa. waxaa laga yaabaa inuu kitaab dambe cid u dhigin, waa mashquulsan yahay 24 saacadood. sida saxayna waxa weeyaan sidaa ilaahay qur-aanku tilmaamayo inaad noqoto qof aan tijaaradu iyo baycu ka mashquulin. ilaahay qolo iyadoo la canaananayaba waxa la yidhi wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allaahi khayrun min allahwi wa min atijaara wallahu khayru raasiqiin. saxaabadii la yidhi iyadoo uu nebigu khudbad jimco akhrinayo ayaa safar soo galay, iyaga safarku dee biluhu mar imanayay ma ahayn waqtigan iska availableka ee markaad baxdaba aad bariiska soo iibsanayso, waxa la cuno mar unbay yimaadaana markaa unbaa dadku u kala iibsadaa, hadhowna suuq dambe badan aad ku noqotaba inaanu jirin baa laga yaabaa. dabeetana iyadoo jimcihii la joogaa safarkii soo galay dad badan oo dadkii ka mida baa yaacay. ilaahay qur-aan buu soo dejiyay uu kaga warramayo marka hore jimcada haddii la joogo
inay mamnuuc tahay in wax la gadaba salaada jimce. Imaamka aadaanka dambe marka la aadimo, idaanku markuu halkaa fuulay assalaamu calaykum la yidhahda, in wax la iibiya waa xaaraan, inaad wax iibsataana waa xaaraan, adiguna wax ha iibsanin. Oo maadinka imaamkaas ka sii wadaya, war koob shaahay dhiib, salaadi kolley waa ka gaadhi doonaa, koobkaasi armu xaaraan noqdaaba, waanu fiicnay. Waa inaad wax beecsataa, beecu markaa ma banaana. Qolada tan waxaa lagu canaantay markaa hadday tijaaro arkaan ama lahu infadu ilayha, xaggeeday u cararayaan. Macnaheedu waa maxay? Waxa ammaanan kuwii hore, waxa la maagay kuwan dambe. Saa awgeed baa ilaahay leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumca fascacuu ilaa dikri illahi wadaruu lbayc, baa ilaahay yidhi. Maalinta jimce haddii salaada laysugu yeedho, dikriga ilaahay u socda u carara oo ka taga baa la yidhi maxay? Beeca ka taga. Marka waxaan leenahay cala taajiri lmuslim waxaa saaran taxadigaas ah cibaadada iyo tijaarada in laysku wado. Waanay tijaaradu noqonin wax qofka muslimka ah cibaadada ka fogeeya. Taxadiyaadka kale waxaa ka mid ah taxadiyaad akhlaaqiya oo casrigan dambe tijaarada runta ku yaraatay, runtu way ku yartay. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqa wabayana buurika lahuma fi baycihima. Yacni waxaa halkana laga wadaa taajirka muslimkii duu khuluq inuu noqdo, qof islaamnimadiisii ka muuqato, ama gaal la baac mushtare, ama munaafiqiin la baac mushtare, ama mu'miniin la baac mushtare, adugu muslim baa tahay, adugu aslan muslim baa tahay, marka waa in dhaqankii islaamiga kaa muuqdaa. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, labada wax kale iibsanaya khiyaar bay leeyihiin inta aanay kala tegin, yacni waa kala ceshan karaan wax inta aan la kala tegin. Kow, hadday run sheegaan buu nabigu yidhi. Runta maxaad ka sheegaysaa? Alaabtaad iibinaysaa lagu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi alaabtani ma Yurub baa mise waa India? Indiyaanad haysaa maysaa? Tiri waa Yurub maye, tii Yurub weeyaan. Waa been baad iibinaysaa, qofka waad khiyaamaynaysaa, waa khidaaca, waa khiyaano. Nebigu wuxuu leeyahay hadday dadku run sheegaan oo caddeeyaan wax dhacay ama quality liita, waad ogtay baalkaagu inuu quality liito, masaad leedahay kan war waa Jabaan, Taiwaanna waad ka keentay ama meel kalead ka keentay, dadkuna magacaas u qiimaysanaya wax ku gadanayay. Nebigu wuxuu leeyahay markaa hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan wixii ceeb jirta iyo wax kasta ay caddeeyaan, markaas baa ilaahay beecooda u barakaynaya. Ilaahay markaasuu beecaagaasi ku barakaynaya. Wa in katama, hadday qariyaan oo wakadaba, been sheegaan baa la yidhi, muxiqat barakatu baycihima, yamxaqu llahu riba, baynu xaggaa ku haynay soo maaha, yamxaqu llahu riba. Okay, haddii ribada maxqay uu ku dhahay kanna u fiirso, wain katama wakadaba muxiqat buu nebigu leeyahy barakatu baycihima, baycoodu waa barako beelaya, ilaahay baa tirtiraya. Idan qofka muslimkaa waxaan rabnaa taajirnimadu iyo xoolo raadisku sidqiga iyo birka waa inaanu kaa kaxaynin, inaad run sheegto iyo inaad samafasho waa inaanu kaa kaxaynin. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, kaana rajulun yudayinu nnaasa fakaana yaquulu lifataa, nin baa dadka wax daymin jiray, dabeetana wiilka shaqaalahabu wuxuu ku odhan jiray hadduu kuu yimaado qof mucsiri, qof dayntii iyo xoolihii uu qaatay ku adagtay inuu iska bixiyo, tajaawasa canhu, iska dhaaf buu odhan jiray, lacala allaha an yatajaawasa canna, waxaa la arkaa ilaahay haddaynu addoomihiisa u cafino kii waxba waaya, in ilaahay inagana ina cafiye, ciddaad waxba ka weyday iska cafi. Nebigu wuxuu yidhi markaasi, falaqiya allaha fatajaawasa canhu, ilaahay buu la kulmo, ilaahay isna dunuubtiisi waa u dhaafay, maadaama uu dadka markay caydhoobaan ama kacaan ama khasaaraan uu fuutin jiray, uu ka qallayn jiray, isagana waa loo fuutiyo, waa laga qalleeyey, oo markaasi dembigiisii rabbaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala.
saa awgeed baynu leenahay taajirka muslimkaahi waa inuu duu khuluq noqdaa qof meesha tan khiyaama ka jirta, laakiin walaa takhun man khaanak ayaa meesha taalla, adiguna khiyaamada ha bilaabin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, raxima allahu cabdan samxan idaa baac, samxan idaa ishtara, samxan idaa iqtada. Ilaahay ha u naxariisto adoon mutasaamixa markuu wax iibinayo dadka u dhimriya, hadduu wax iibsanayana gorgortanka aan dadka nafta isugu keenin. Dadka barhbaa suu gorgortamayo, qofku marka dambaysana warkan iska diruunoo kaa qaato, haddaa nafta isugu keenay intan muu siinaynin. Laakiin markaad gorgortanka ku badisay, nebigu wuxuu leeyahy qofka markuu wax gadanayo, markuu wax gadayaba qof dabacsanah, haddii uu dayn cid ka doonayo iyo hadduu cid siinayabana uu yahay samax, kaasi ilaahay u naxariisto. Nebi maxamed baa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay markaa taxadiga ah cibaadaadkii inuu qofku aanay tijaaradu ka kaxaynin, taxadiga ah akhlaaqiyaadkii islaamiga ah, adigoo og dadkaad la baac mushtaraynaysa inay khiyaamo wadaan ama ay been sheegayaan ama ay caynkan u dhaqayaan, adigu iska jir inaan lagu khiyaamayn, laakiin adigu saadiq noqo. Adigu dhaqankii qofka muslimka ahi ha kaa muuqdo siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa waxa uu xadiidka Tirmidhiya, Ibnu Maaja, Albaani saxiix ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahay baqiico meel wax la kala iibsanayuu nebigu yimi. Markaasuu yidhi, yaa macshara tujaar, waar qoladiinna wax kala gadanaysaay baa la yidhi. Nebiga xaggiisii bay usoo jeesteen calayhi salaatu wasalaam, oo rafacuu acnaaqahum waabsaarahum ilayh, dhankiisaa lasoo wada jalleecay. Markaasuu yidhi, ina tujaara yubcauuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa allaha wabara wasadaq. Tujaarta baac mushtarka maalinta qiyaame waxaa lasoo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira, buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii ilaahay ka cabsaday, ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay, ee ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar dadka u samafalay, ee fiicnaa, wasadaq waxay tijaarada ka run sheegayay, gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyaga way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamay inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaan leenahay waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto shuxi aad ka baxdo, waana ilaahay dikrigiisana kaa mashquulin saynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyahay, yaa macshara tujaar ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif. War tujaaray, wax gadashada lagwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, war bal sadaqo ku maydha baa la leeyahay. Sadaqada fashuubuhu bisadaqa, suuqyada iyo meelahaasina waa meelo dhib badan. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, axabu lbilaadi ila allaahi masaajiduha waabqadu lbilaadi ila allaahi aswaaquha. Xadiidka Muslim, nebigu wuxuu leeyahay dhulka ilaahay wuxuu u jecel yahay maxay? Masaajidda. Dhulka meelaha loogu necab yahayna waxaa weeyaan baa la yidhi suuqyada wax lagu kala gato, waayo walla beena iyo dhaar iyo khiyaamo iyo ammaano darro iyo waxaasoo dhammi waxay yaalin maxay? Suuqyadaasi. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka digayaa, laba dhanba waa looga digay inay qafla kugu dhacdo. Bal xadiidkan u fiirso, wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa galayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albaani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa galayo yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamd yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut biyadihi lkhayr kullu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa galayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu baytan fi ljanna. Kunkun waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alfa alf weeyaan. Kunkun lagu dhuftay dee waa one million, waa lix zero, saxanka maaha. Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa galayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo,
intan akhriya hal milyan oo ajara waa loo qoraya, hal milyan oo sayiana waa laga rogaya, gurina jannada looga dhisaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan mawtin kan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo rasaq iyo fataxda ay xasuustaane dikriga ma xasuustaan bay yidhaahdaan. Yacni waa mawdic aan qofku inta badan waxay yidhaahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkoodu wuu xoogaysmaa, waayo qofkana waxay tilmaamaysaa qof ilaahay ku xidhan subxaana watacaala inuu yahay. Markaa qofka markuu suuqa galaya sida tan yidhaahda milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayaana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa meeshaasi dhibaatada badani ka jirto qofku hadduu ilaahay ku xuso inuu yahay qof ilaahay ku xidhan. Dhanka kalena Salmaan Alfarisi isagoo mawquufa buu imaamu muslim ka soo wariyey, culammada qaarna waaba raficiyaan, ayaa wuxuu leeyahay laa takuunanna in istataact awala man yadkhulu suuq, haddaad awooddo ha noqonin ka u horeeya suuqa gala, walaa aakhira man yakhruju minha, iyo ka u dambeeya ka soo baxa, fa innahaa macrakatu shayطaan wa bihaa yansibu raayata, waa goob dagaal shaydaan weeyaan. إمام النووي وحو ليهي ومعركة الشيطان وحلو يلي لكثرة ما يقع فيها من أنواع الباطل كالغش والخداع والأيمان الخائنة والعقود الفاسدة والنجس والبيع على بيع أخيه والشراء على شراء أخيه والصوم على صومه وبخس المكيال والميزان وحاصر لما كان عبو لي سيدة درادد أي الله قلت المامين يتهيبون معركة الشيطان iyo meesha uu calanka shaydaanka taagto. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdaan ka horeeya ka u dambeeya waxaa looga dan leeyay bay yidhaahdaan, haddaad u horeysana hore uga soo bax, haddaad mar dambe gashaa, laakiin ha noqonin marka horena ka u horgala dadka, hadhowna ka u dambeeya noqda, ka ha noqonin bay leeyihiin. Dee meeshii layidhi mushkaakilka ayaala, haddaad adigu bilow ilaa dhammaad taagnaato miyaad belebeelaysaa markaa, haddaad furtana aakhirka marka suuqa la xidhay inaad ka soo baxdo way dhib badan tahay. Saa ugeed baa waxaa lagu tilmaamayaa inaad saa noqonin. Idan waxaynu leenahay wakhtigan aynu hadda joogno furas tiro badan baa jira. Furaskaasi ama macluumaadka ku saabsanaadaan ama muwasalaadka ku saabsanaadaan ama itisaalaadka ku saabsanaadaan ama taxwiilaadka ku waa furas yaalla. Furaska yaalla waxaa kaloo ka mid a baynu leenahay التجارة مع الله قبل التجارة مع البشر. إن إلهي لبا مشتري سينتا آنت بني آدم كلبا مشترين. بني آدم كم مالها وأتشلع سي قلبي سلوغوها انطها انتدا كم إذا. ولذلك من أبو حتى المامية تهادوا تحابوا. وحسوا هديية ومحي وشعلان سام بينا. قفتو كوسا مفالو. qofka laba goorku seeriyeeya maalinta dambe waxaad soranaysa wallahi ninkaa nin rag ka fiicani ma jiro, agtaada miyaa lagu soo qaadayaaba ninkaa. Yacni bini-aadamku hantida wuu jilicsan yahay. Sidaa awgeed ayay tujaartii muslimiinta hore waxay ahaayeen dad ducaat oo fursadda tijaarada ay heleen diintooda uga faa'iidaynaya. Lababa way kaga faa'iidaynayeen. Kuwada culammada ahi dee dadka inay waxu sheegaan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhaqanka. qofka markaad khiyaamayn weydo, markaad aamin noqoto wixiisa u ilaaliso, markaad run u sheegta si aanu u kadsoomin qararka aad ka ilaaliso, marka aad samax noqoto deynta ku lahaato ama deynta ka cafido ama lacagta u dhiibto qalabka u dhiibto tirada soo cadayo hadhow kas, ixsaanka tirada badan leh wuxuu keenayaa dadku inaad dad badan diinta soo gelisaan, dadku inay diinta jeclaadaan. laakiin taajirka muslimka hadduu dhiigmiirata noqdo dadka gobooda u dambeeya caba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato jeebka mooyaane qalbiga dadkaba arkaynin. Dee waa mid subxaana leh inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxadiga ayay ka run sheegeen. Dabeetana wadanna dhan baa ku islaamay, saa in badan maqashaan
wadanadan maleesiya indonesiya dadkan indha yartee malayga la yidhaahdo indiya qaybo badan oo ka mid ah dee jihaad cidina kuma xoraysan waxaa tagay un dadka tujaartae wax iibinaya wax gadaya baac mushtarka ahaa laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan risaale xambaarsan maanta muslimiinta tujaartoodu dunida oo dhan waa marayaan dunida halka u dambaysa ilaa halka u horeysa laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryahay waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba xil diimineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogeyn inaynu safiir nebi maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaana noo dhacsanayn haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya oo ammaanadu ka mid taho runtu ka mid tahayo waxaasoo dhan khiyaamola-aantu ka mid tahay taajirka muslimkii waa daaci dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn lisaanulxaalkiisa dhaqankiisa dadka diinta ugu yeedhaya dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya man ghashana falaysa minna ninkana khiyaameeya nagama tirsana idan waxaan leenahay taajirka muslimkii maaha inuu iibiyo alaab dhacday ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray oo yidhaahdo ingiriiskaa lagu soo sameeyey daawada tan intuu meel heer ku soo miiso oo meel kale ka keeno ma aha taajirka muslimkii inuu miisaanka khiyaameeyo mikyaalka tujaar waaweyn baan maqlayay oo la yidhi 10,000 tan buu dalbanayaa halkii 50 kiilo lagu shubi jiray buu odhanaya 49 ama 49.5 ku shub dee malaayiin min kiilooyaad baa uga soo baxaya ilan waxaan ugadaya wax tirabada dadkuna jawaanka intay qaadaan saari maayaan miisaanku eegi maayaan inuu 50 kiilo yahay ama 25 kiilo inuu yahay haddii jawaan walba waxoogaa laga tuuro ama kuwan dawada keena haddaad dawadii 10 garaam la rabay inay ku jirtaba aad 5 garaam ku gurto 5na ka tuurto dushana 10 kaga soo qorto inay 10 garaam oo antibiyotiga noocaasi uu ku jiro waxaasoo dhammi waa talaacub walaa tabkhasu naasi ashyaahum tibay soo hosgelayaan awfu lkayla waalmiisaankii weylun lilmutafifiin kaad hoosgelaysa kuwii ilaahay lahaa weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun alaa yadunu ulaa'ika annahum mabcuuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin hog wuxuu sugnaaday baa ilahay yidhi kuwa wax khafiifiya miyaanay kuwaasi u malaynayn baa ilaahay leeyay maalin weyn inay rabbigood ishortaagi doonaan ama badaaca radii ah badaaca liidata inaad ku iibiso calaama tijaariya kaleoo aanay lahayn oo dadku wax ku iibsado jayida ama mawaadda bini aadamka caafimaadkooda waxyeelaysa ama dhibta u geysanaysa inaad iibiso ama waxyaabo najaasaad iyo qudhun lagu soo daray inaad iibiso waxaasoo dhammi waa anwaac qish ka mid a waxaasoo dhan ma soo koobi karno laakiin waxaynu leenahay qofka muslimka ahi waa qof makaarimul akhlaaq dhammaanteed leh oo qofka naadimka ah qofka tijaarada ka xumaato hadduu yidhaha kontaraaga iga jebi ka jebin kara hadduu baahan yahay kaalmayn kara walaalkiisa kale taajirka aan kicinaynin ama xaasidaynin inta badan tijaaradu waa xasad miidhan oo dadka tujaarta alla isma tuso badeeca ku eriya kan ku eriya waxaasina diin maaha dadka muslimiinta inay isu duceeyaan oo wada wanaagsanaadaan furaska idinka iga badiya marka laakiin anigu maxaadiirtaan idiin badiyey qoladiina tujaarta ee baacmushtar ku jirta suuqa iyo furaska yaalla wax badan cid idinka warrami maysaan u malaynaya idinkaa yaqaana laakiin warkan oo dhammi wuxuu ku soo koobmayaa haddaad laba hal isla hesho wax waad saxan kartaa haddaad aqoon waa wax yar aqoonta koors yaroo 3 ashaad qaadataabaad intaad u baahantay hore kaga dhammaanaysa wixii ka dambeeyana nin caalima muslimo madiye weydiinaysa tujaartao dhammi soo looyar ma leh taajiraan looyar lahayn miynu leenahay tujaarta waaweyn inta badan nin waliba looyar buu leeyahy kontaragyada ka eega oo u saxeexo oo u diro oo waxa kanu sameeya si aan qaanuunka loogu qaldin dee faqiihna lahow kuu eega waxa kan inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay sharciga gaalkaba waad u eegaysaa ima xadka muslimka ugu eegi weyday ilaa looyarkani sharci gaaleedku kuu eegaya inay waxaan waafaqsayin iyo in kale
kamuslimkiina wuxuu ku eegayaa ka islaamka inay waafaqsantahay in kale. Marka waxaan leenahay haddaad laba hal oo qura hesho, waxaan sheegay oo dhan waa challenges aad ka tallaabi karto insha allahu tacaala. Ka koowaad waa aqoon inaad beec iyo shiraag iyo axkaam almucaamalaat wax ka baratid, yeelatidna faqiiha muslimka ah ee aad su-aalahaaga weydiiso wixii kaa ishkaal gala. Ka labaadna waa inaad alla ka cabsi yeelato, alla ka cabsi inaad yeelato, oo alla ka cabsigaasi wuxuu kaa celinayaa xaaraanta dee adoo garanaya markaa inaanad ku dhicin ama khiyaamo samaynin ama been sheegin iyo wixii la mid ah. Dee mawduucii lay dhiibay inahaas ay iigu muuqatay, haddii aan gartayna dee Allah idinku anfaco, haddii kalena sheekha idin dib u weydiin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.